xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dhaliil u jeediyay madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Waxay tilmaameen isbeddelada lagu sameeyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan in dib u dhac badan uu ku keenay horumarkii uu sameyn lahaa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa riyay hayaan markay isku mashquulin lahaayeen abaaraha iyo dadka dhibaataysan. Waxay isku mashquulinayaan in ay wax kala bedelaan. Barad saafkan soo yahay, ku xigeenkii soo yahay, intaasoo riyadaasoo isku mashquuliya. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa xildhibaanada 62 markaan kala saaro 62 xildhibaan ayaa gobolkan dhaca ka tagtay. 62 xildhibaanaan nahay. Haddii la tashi la'aan midda hadda dhacday ay dhacdana, gobolkan wax ka qaban doonaa, waana ka soo degi doonaa. Waa qodob kulan waxaa jirto hal sano in dhagax dhigay meesha la yiraahdo Jawaab. Wax laga qaban leeyahay baabuurkii dhagax loo diro la soo gubaayo, fiicano la soo diro la soo gubaayo. Annaga dowladda dhe waxaan u sheegaynaa waddanka nabadda ay ka soo jirto oo lagu naadnoolahay in mashaariicda u soo leeciso, inay mashaariicda soo leeciso. Hal sanaan daba taagnin aniga gaarigaan lahay ma toon ishan bidaa lagu jooga carro doonay waa la soo gubay. Dhaqada lacagta waa soo shubtay, dhagaxi waa yaalla, waa la silayay waqtigan waqti yara haray. Waxaan rabnaa gabartana guuray rabtaa geedka tigi soo rabaa ilagaysto inaan annaga gobolkan aan ka baxno biri. Waxaan noo taal, maxaan noo qabateen, waxaan idii qabanayn maraha dhul xataa idiima haaqin. Waxaan leenahay ilaahay baa dhibka qaada, dhibka allah naga qaada. Laakiin dadaalka waxaan ka rabnaa madaxda sare kuraasta ku fadhiso noo dagaalamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka dhammaantiis aadan uga wada xunnahay biilaanta ka jirta gobolka Hiiraan iyo baahida ka jirtay abaaraha. Waxaan leeyahay kuraasta aad ku fadhisiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay anigu xaqiiqdan ka hadlayaa inaad xilka iska dhiibtaan ayaa wanaagsan. Waayo waxaa u qabateen gobolka Hiiraan ma jirto, waxaa u qabateen Jawhar ma jirto, waxaa u qabateen Balcad ma jirto, waxaa u qabateen Buuleburti ma jirto, waxaa u qabateen Jallaqsi ma jirto. Maaha markii inaad kursiga isaga fadhisid annaga codka ku siinay, annagoo xildhibaankaadii ah. Waxaan ku leenahay kursiga iska wareeji, xilka wareeji. Wax qabadan u baahanahay, waxaan u baahanahay inay shacabka loo miciino, waxaan u baahanahay in shacabka la taageero, waxaan u baahanahay shacabka baahidooda inaan ka jawaabno. Maaha inaan iska fadhino kuraasta ku fadhin aniga laftirkeena dambiga qaybaan ku leenahay. Bashir Cabdulla Usmaan, Telefishinka Caalamiga ah, Aerial TV, Beledweyne.